علن سيدي ميديا ووي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دك دك فضلا نلتشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي ادنوغو عصوبتاي مع السند kusoo dhawaada warka doornimada calan sida media fadlan hadaan ku cusubtaa subscribe sarkoon beelka furdaawo wararkii ugu dambeeyay waa doornimada sabdi ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan la joog xog culus madaxweynaha waqtiga sida maadiyo farmaajo oo ka jirtay lacagii gunnada ah xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh ahmed isla markaasina ka soo daray markaan cun qabteen xoogan saaraya madaxdi asiga ka horeeyay ee sida sharfan ugu wareejisay xilka dastuurka qaranka ayaa sheegaya in madaxda hore ay ka qaataan dawladda federaalka Soomaaliya lacag gunna ah oo joogta ah حسن شيخ ayaa maalin dhaweeyd sheegay in lacagii laga jirtay ciidamada ayaga gaarku ilaalinayay laakiin iminka farmaajo u soo dhigtay in ayaga mishaarkoodii oo ka jirto xog ay heshay calan sida media ayaa sheegaysa in qayb kamid ah laga jiray lacago gunno ah oo ay qaadan jireen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo Hassan Sheikh Maxamuud taas oo ka bixi jirtay qasnada dawladda dhexe lacagtan ayaa ahayd mid labada madaxweyne ama madaxweyne kasta oo xilka ka daga oo dastuurka u ogolaanayo balse waxa lacagtaasi hadda qayb kamid ah ka jirtay filaa Soomaaliya madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo sida ay noo xaqiijiyeen xubno ag dhow madaxweynayaashii hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud ayaa sidoo kale wareysi oo bixiyay maalmo ka hor oo uu siiyay idaacadda kulmiye waxa uu ku sheegay in laga jartay qayb ka mid ah lacago ay xaq u lahaayeen isla markaasina ay qaadan jireen sanado ka hor taasina dastuurka uu qorayo sidoo kale madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay in lacagta gunnooyinka ah laga jartay ciidankii la socday isaga iyo madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed taasi oo ceeb weyn ku ah farmaajo maadaama uu jabinayo qodob dastuur ah arintan ayuu ku micneeyay cun qabateen ka dhan ah madaxdii hore iyo sidoo kale in ay tahay daandaansi ka dhan ah labadan mas'uul oo dalka u soo shaqeeyay xilli adag weli dawladda Soomaaliya kama aysan hadlin eedeymaha loo soo jeediyay oo ah kuwa culus maadaama uu cadeeyay mid ka mid ah madaxdii hore dawladda ayaa hore u qaaday tallaabooyin ka dhan ah labadan madaxweyne waxaana ka mid ahaa in lagu xayiray garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho sidoo kale weerar xoogan lagu qaaday 19kii Febraayo lagu weeraray hoteelka Maa'ida ee Muqdisho taasi oo Xasan Sheekh ku macneeyay shirqool lagu dili rabay farmaajo madaxdii asiga ka horeeyay ayuu sidaani u galaya qof shacab oo masaakiin ah oo aan siyaasadda ku jirin miyuu u turaya madaxweynaha kali taliska isla markaasina doonayo in uu ku baxo wadadii adeerkiis dhinaca kale Puntland oo si kulul ugu jawaabtay arrin Cumar Fini sheegay inay dalbadeen isla markaasina dhagta dhiigga u dartay dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul ugu jawaabtay hadalka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Fini oo sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay dhaheen hal kala dira dowladda taasi oo ahayd in Finish laga dhaxadlayay farmaajo ayaana ka dhaxadlayay جامع دبران او اه اقاسمها ورفاف انت مدحتو اذا بدلان اهنا افاين كما دحوين سعيد عبد الله الدني او قرال كوبان كسو داوا عبرتي ستوتر كاي ايا هذلك عمر فينش كسفي بين ابور ادوين waxaa weeri aad baan ugu xumahay waana nasiib darro inaan ka maqalno gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish isagoo leh Puntland iyo Jubbaland waxay dhaheen dawladda hal kala diro warkaasi war masuul ma ahan waana been cad awoodda dawladda federaalka ee waqtigu ka dhamaaday ajandaha hal lagu daro oo kaliya ayuu ahaa qodobka waana mid la mid ah tii uu sameeyay madaxweynihii ka horeeyay farmaajo ayuu soo qoray jaamac dabarani hadalkani ka soo yeeray madaxtooyada Puntland ayaa imaanaya kadib markii uu gudoomiye Cumar Finish uu weerar ku qaaday madaxda Puntland iyo Jubbaland kadib markii dawladdu ay shaacisay inuu fashilmay shirkii Afisione isaga oo sheegay inay yihiin kuwa mas'uul ka ah inay burburaan wadahadallada doorashooyinka doorashada inay qabsoonto si xalaal ku qabsoonto waxaa looga fadhiyaa dawladda federaalka dawladda waa qabanaynaa oo diyaar ayay u tahay ayay taagan tahay kuwa kale waxay taagan yihiin maba la qabanayo ilaa qodobka aniga la ii fuliyo waa in danteyda aan helaa haddii kale maba la qabanayo doorasho ayuu yiri Cumar Finish gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay xubnaha aan qarsanayn inay gadaal ka joogaan madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kalena wuxuu ka mid yahay xubnaha warbaahinta la hadla marka ay jiraan waxyaabo lid ku ah dawladda waqtigeeda dhamaatay dhinaca kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay howlgallo burburin ah ka sameeyeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose howlgalladani oo ujeedkiisu ahaa sida ay sheegeen ciidanka xoogga dalka burburinta goobaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay guri guri u baareen gurihii ku yaala deegaanka Mubaarak intii lagu guda jiray baaritaanka saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen in ay burburiyaan goobaha ay Al-Shabaab ku farsameen jireen waxyaabaha qarxa iyo goob ay ku keedsan jireen hubka noocyadiisa kala duwan sida ay idaacadda ciidamada qalabka u sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee hoggaaminaya howlgalka waxa ay ku guuleysteen inay soo qabtaan dagaalyahanna ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media
xog xasaasi ah xildhibaan mahadsanaad oo si weyn u weeraray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday muddo laba bilahna ku sugan filla Soomaaliya waxa uu yiri laba midkood ayay noqonaysaa in asigoo la eryanaya ka baxa magaalada Muqdisho sida adeerkiisa oo kale ama in beesha caalamka si toos u soo fargeliso xildhibaan mahadsanaad oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya si weyn ugu soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka gaar ahaan ismariwaaga ka taagan hannaanka doorashooyinka xilli uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo mahadsanaad maxamed ayaa shaaca ka qaaday in laba arrin midkood uu ku dambeyn doono madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iminka doonaya inuu kursiga iska sii fadhiyo bilaa sharci maadaama laba bil ay u buuxsantay kadib dib u doorashadiisa iyada oo aan heshiis laga gaarin sida loogu gudbayo marxaladda lagu jiro ee dalka cakiran xildhibaanka ayaa sheegay in beesha caalamka ay si toos ah u soo faragelin doonto xaaladda siyaasadeed ee dalka sidoo kale ama in dalka laga eryo Farmaajo sida adeerkiis oo kale Farmaajo laba bilood ayuu sharci darro ku dhex fadhiyaa filla Soomaaliya laba mid ayuuna noqonayaa kow beesha caalamka soo faragelisa wadahadalada Farmaajo heshiis lagu qasbo sidii caadiga ahayd Kampala ee 9kii Juun 2011kii lagu kala saxiixday dalka Uganda qodob heshiiskaasi ka mid ahay wuxuu dhigayaa in Farmaajo iscasilo muddo 30 beri ahi heshiiskii Kampala ee 2011kii waxaa wada saxiixay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Sharif Hassan Musaffani iyo Mahiga laba Farmaajo inuu ismoodsiiyo xog inuu xukunka ku haysan karo dabadeedna duulaan ku qaado dadka ka aragtida duwan subaxa dambana isagoo dabada loogu jiro dalka laga ceyriyo sidii duqii adeerkiis ahaa ayuu yiri xildhibaan mahadsanaad si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo haddii uu kursiga isku dhajiyo waxaa hubaal ahay sidii adeerkiis oo kale in la arkayo asigoo lagu daba jiro ilaa gobolka Gedo ilaa Kenya la sii eryanayo taas intaysan dhicin waxaa loogu baaqayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday in uu doorashada dhexda dhigo mid xalaal ah oo qof kasta uu ku qanaco la qabto dalkana sidaasi lagu badbaadiyo dhinaca kale maxkamaddii soo hortaagtay go'aankii ay Kenya ku xiraysay xeryaha qaxootiga garsoore Kenyan ahi ayaa ishortaagay go'aankii ay dowladda Kenya ku doonaysay in ay ku xirto laba xero qaxooti oo ay ku sugan yihiin boqolaal kun oo qofood oo badankood ay ka soo jeedaan Soomaaliya sida lagu sheegay nuqul ka mid ahi amarka maxkamadda oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters laba toddobaad ka hor wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred ayaa shaaciyay in dowladdiisu ay doonayso in la xiro xeryaha waxaana uu siiyey hay'adda qaxootiga u qaabilsan qaramada midoobay ee UN-ka laba toddobaad oo fursad ahay si ay u soo gudbiso qorshaheeda ay tallaabadani ku fulinayso isagoo intaasi ku daray in aanan horey loo sii wadi karin wax wada hadallo dheeri ahay oo looga baaqsanayo xiridda xeryahaasi xukunka uu garsooruhu soo saaray ayaa hakiyay qorshaha dowladda muddo bil ahay arrintan ayaa timid kadib markii siyaasiyiinta maxalli ahay oo qorshahan ka soo horjeeday ay maxkamadda ka codsadeen in meesha laga saaro tallaabada ay dowladda ku doonayso in albaabada laysugu dhufto xeryahaasi kiiska la xiriira qorshaha ay dowladda Kenya ku xirayso xeryaha ayaa bil kadib waxaa dib loogu soo celin doonaa maxkamadda dhinaca kale maamulka Puntland oo sheegtay in kiisaska caabuqa 19 ee deegaanadeeda aad u sara kacay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan Puntland uu kordhay xanuunka caabuqa 19 weliba dhimashadu ay korortay ilaa bilowgii sanadkan 2020 gaar ahaan labadii bilood ee la soo dhaafay wasiirka ayaa sheegay meelaha ugu daran ay tahay magaalooyinka waaweyn si gaar ah magaalada Gaalkacyo oo culayska ugu badan uu ka jiro wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in ay taxadiraan shacabka kurdiyaana taxadarka iyagoo isticmaalaya waxyaabaha looga hortagayo sida afxiirka kala fogaanshaha iyo yaraynta isku imaatinka aan muhiimka ahayn sidoo kalena qof kasta oo iska shakiya uu tago xarumaha baaritaanka caabuqa 19 wasiirka ayaa ka hadlay in Puntland uu ka socdo tallaalka caabuqa 19 kaasoo loogu talagalay in wejiga koowaad ay qaataan dadka waaweyn ee la nool xanuunada kala duwan shaqaalaha caafimaadka macalimiinta iyo ciidamada booliiska wasiirka waxa uu xusay in weli in badan oo ka mid ahay dadka waaweyn oo khatarta ugu weyn ku yahay xanuunka caabuqa 19 aysan tallaal ka qaadan waxaana rajaynaynaa inay qaataan si ay uga badbaadiyaan naftooda wadamada caalamka tallaalka qaatay ayaa waxaa la xaqiijiyay inuu hoos u dhacay wasiirka ayaa ugu dambeyntii sheegay in qof kasta uu qaato tallaalka caabuqa 19 si uu u badbaadiyo naftiisa iyo nafta dadka kale dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena haddii aad nagu cusub tahay maasanid